warka soo baxay ururka midowga afrika ayaa walaac lagaga muujiyey xaaladda amniga ee soomaaliya ku jirta xilligan. Midowga afrika ayaa howlgalka nabad ilaalinta soomaaliya ee amison ugu baaqay inay dhexdhexaad ka noqdaan dhinacyada isdiidan ee iskaga soo horjeeda siyaasadda soomaaliya. Warka soo baxay midowga afrika ayaa sidoo kale lagu soo dhaweeyey hadalkii ka soo yeedhay madaxweynaha soomaaliya ee waqtigu ka dhammaaday maxamed cabdulaahi farmaajo, ka oo ah inuu maalinta sabtida hortago xildhibaanada golaha shacabka, iyadoona lagu waday in xildhibaanadu ay ka laabtaan muddo kordhintii ay u sameeyeen hay-adda dowladda si dib loogu noqdo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Idil Mukhtaar, Wararka Horyaal TV.